guddoomaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka uu dhalay weheliyaan qaar ka mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka uu dhalay ayaa kormeer ku tagay sariimada xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Buurama. Ujeedka kormeerkani ayaa daaranaa awaamiir ay ku soo dhagtay wasaaradda xanaanada xoolaha, bulshada iibsata xoolaha iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada in aanay qali karin neef xoola ah oo aan la hubin caafimaadkiisa. Ugu horreyn, isguduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal Cumar Cabdillaahi Maxamed ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan joognaa inaan dardar gelino waajibaadkii wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku lahayd caafimaadka xoolaha, kaasoo oon maanta lagama maarmaan noqotay inaanu ku soo qorno dhakhaatiir wasaaradda xanaanada xoolaha ka socdo, kuwaasoo ka hawlgali doona saylada xoolaha, kaawaanka iyo saribada. Marka dadka bulshada meesha keliya ee caafimaadkeega laga sixi karaa waxa weeyaan fayadhowrkooga ama caafimaadkooga, waxa weeyaan in loo ilaaliyo waxay cunayaan caafimaadkooga iyo fayadhowrkoogaba. Waxaan maanta halkan ka shaacinaynaa in haba yaraatee ayna jiri doonin maanta laga bilaabo xoolaha riman ee dhalaya in la qalo. Waxa kaloo jiri doonta oon mamnuucnay inay maanta laga bilaabo ayna jiri doonin xoolaha xanuunsanaya, kuwa caatada ah, kuwa dhalaya. Waxaan maanta laga bilaabo aan bulshada aan u sheegnaa, aan ku wacyigelinaynaa inay maanta laga bilaabo inay ka waantoobaan. Waxa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa oon iyagana baaq u darayaa shirkadaha gaadiidka ee qaada dadka iyo alaabaha, gaar ahaan magaalada Buurama ee ka baxa sadaw baxa Hargeysa, Wajaale, Gabiley iyo Dila, inayna qaadi karin hilib ayna la socon warqadii caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xooluhu. Gebi ahaanna waxaanu joojinay beerka ama dalka dibaddiisa ka yimaada ama gudihiisa baa joogo, kaana waanu joojinay. Cidda lagu qabto waxaa laga marayaa sifa sharciga waafaqsan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, golaha deegaanka ee degmada Buurame oo hawsha aan maanta u joogno gacan weyn ka qaatay. Wasaaradda xanaanada xooluhu ku wargelinaysaa inaanay iibsan karin neef buka oo aanay saliidda ka iibsan karin oo ka waangeyn karin, inaan la iibsan karin oon la qali karin neef dhalaya, inaan isagana la qali karin neef aan da'dii qaliinka gaadhin, gaar ahaan neef aan curan oo dhadig ah, nooc doonaba haada geel, adhi iyo lo'ba, taas oo taranta xoolaha lagu ilaalinayo. Dhakhaatiirtani waxay ka bilaabi doonaan shaqadooda saylada iyaga oo ma garanaysa ay ka qabanay waajibaadkooda shaqo. Waxay u gudbi doonaan habeenkiina kawaanka, waxa ay ku dambayn doonaan oo si joogta u soo kormeeri doonaan saribadaha. Qof kasta oo hiliblihiina waa inuu haystaa ruqsadiisa uu ku shaqaysanayo. Magaalada laguma iibin karo neef aan dhakhtar baadhin, oon baadhid hor iyo baadhid dambe aanu ku samaynin. Qofka taa sameeyana shuruucda uga yaalla xeerka hilibka ayaa qaban doona. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Buurama.